qoyskaagu waa meesha keliya oo aadan ka filanayn inay khatar kaaga imaan karto balse mararka qaar dunidan wax walba ayaad ka filan kartaa qof walbana wuu ku dhaawici karaa waana midda ku dhacday gabadhan oo lagu magacaabo liina sharma waxaa dhabarka ka toogtay qof aysan marnimo ka filanaynin ficilkaas bahalnimada ah qisadeeduna waxay gilgishay laba magaalo oo waaweyn oo ka mida dalka hindiya qof walbana afka ayuu gacmaha saartay

soo dhowaada saaxiibyaal mar kale oo walaalkiin sakii cabdi yaasiin muuqaal kale oo xiiso badan haddaba saaxiibayaal inta aanan u gudagelin muuqaalkeenna maantay waxaan idinka codsanayaa inaad u ducaysaan walaalaheenna reer falastiin oo maalmahan dhibaatooyinku ay ku sii bateen markaaad dhammaysato muuqaalkana qaybta hoose noogu soo qorfaaladaada welibana muuqaalka sii laagare fideyogana sii sheergareya si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo jecel inay daawadaan muuqaalada nuucaanah qisadeenna maantay waxay ku socotaa gabadhan aad muuqaalka uga jeeddaan waxaa lagu magacaabaa lina sharma waana gabar u dhalatay dalka hindiya waxayna ku noolayd magaalada caasimadda ah oo lagu magacaabo delhi waana magaalo taariikh weyn ku leh dalkan hindiya sidoo kalena waa magaalada laga arimiyo siyaasadda dalka hindiya linna halkaas ayay ku noolayd waxayna ahayd gabar kaligeed nool faamilkeedana lama aysan noolayn waxayna ka shaqaynaysay iskoon lagu magacaabo american embasi schuol iskuulkaas oo guud ahaan laga wada yaqaano magaalada dalhii nolosheedu waxay ahayd mid ay keligeed ku tahay maadaama hooyadeed iyo aabbaheed ay dhinteen ayadoo yar waxaana markaas dunida u joogay gabar walaasheeda oo ayadan la dhalatay gabadhaas oo lagu magacaabo hina sharma waxaana deganeed magaalo kale oo lagu magacaabo bangalor linna sharma inta uusan dhiman aabbeheeda wuxuu uga tegay dhul uu dhaxal ahaan u siiyey ayada iyo walaasheed dhulkaas oo gaaraya wuxuuna dhulkaas ku yaallay tuuladii ay ku soo barbaareen oo lagu magacaabo soohaagbuur ayada iyo walaasheed waxay u kala qaybsadeen dhulkaas soddon iyo shan boqolkiiba walaasheed hiina dhulka qaybtii ay ku lahayd way iibsatay kadibna way ku guursatay magaalo kale ayayna ku degtay balse lina ayadoo yar ayay ka soo tagtay tuuladaas waxayna soo aadday magaalada dalhii halkan ayayna wax ku baratay muddana ay ku noolayd balse waxay rabtay maalin maalmaha ka mid ah inay dib ugu laabato tuuladaas waxaana markaas dhulkeeda mas-uul uga ahaa nin lagu magacaabo baradiib sharma oo ayada abtigeed ah dhulkeedana asaga ayay ku aamintay maadaama uu waaridkeed yahay ninkan ayada abtigeed ah markaas wuxuu iska lahaa dhul ayada dhulkeeda u dhow wuxuuna gebi ahaan dhulkan ka sameeyey beer beertaas oo uu asagu leeyahay dhulkeedii iyo dhulkiisiiba wuu isku darsaday balse mar walba wuxuu u sheegi jiray ayada dhulkeeda inuu u haayo lacagta ka soo gooda beertana qayb ayuu u diri jiray si canshuur ahaana ayaduna halkaas ayay iskaga noolayd balse waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a gabadhan lagu magacaabo liina sharma inay go'aan ku gaarto inay guursato balse waxaa jira dhaqan waddanka hindiya caanka ah dhaqankaas oo ah qofka haweeneeda ah inay bixiso qarashaadka ku baxayo arooskeeda waana dhaqan inta badan ka jira dalkaas hindiya ayadu markaas waxay ka shaqaynaysay iskool waxayna ogaatay lacagta ay iskoolka ka shaqaynayso inaysan ku filnayn waxayna u baahatay inay dhulkeedii soo gadato ka dibna ay dib ugu soo laabato magaalada delhi sidaasna ay ku guursato sida ay walaasheed samaysay oo kale waxaana dhacday go'aankaas markii ay gaaraysay inay kala tashatay saaxiibo ayada u dhowaa wayna ku dhiirageliyeen go'aankeeda balse hal arrin ayaa jirtay arrintaas oo ah sidii ay ugu sheegi lahayd abtigeed maadaama dhulka intiisa badan oo xilligaas beer ka dhigtay kana shaqaysanaayay ugu dambayn abtigeed ayay wacday maalin maalmaha ka mid a waxayna u sheegtay inay doonayso dhulkeeda inay gadato kadibna ay dalhi dib ugu soo laabato halkaasna ay mustaqbal ka samaysato abtigeed ayaa ugu jawaabay soo dhowow dhulkaadana u imow waxaad rabtana waad ka samaysan kartaa arrintaas lina sharma aad bay ugu farxday isla markiiba go'aan ayay gaartay waxayna soo aaday tuuladii uu ku noolaa abtigeed dhulkeedana uu ku yaallay tuuladaas oo lagu magacaabo soohaagbuur kuna taallo gobolka mediya baradesh oo ka mid ah gobollada ugu waaweyn dalka hindiya halkaas waxay timaaday taariikhdu markay ahayd siddeed iyo tobankii bishii abriil sannadii labada kun toban iyolida markii hore waxay ku soo degtay magaalo u dhowey tuuladaas magaaladaas oo lagu magacaabo boobaal laba maalin kabacdina waxay toos u aadday tuuladii waxaana markaas la socday qaar ka mida saaxiibbadeeda waxayna wadatay qalabkii ay ku cabbiran lahayd dhulkeeda labaatan iyo saddexdee bisha waxay cabbiratay dhulkeedii oo dhan waxayna go'aan ku gaartay taariikhdu markay tacay labaatan iyo sagaalka bisha inay dhulkeeda iibsato kadibna ay iskaga laabato tuuladan haddaba maxaa dhacay intaas kadib taarikhdu markay maraysay labaatan iyo siddeeddii bisha maalin ka hor inta aysan iibsan dhulkeeda gabadhaan waa la waayey meel ay jaaniya hirib dhigtay saaxiibadeedu waxay ku daaleen raadinteeda sidoo kalena qaar ka mid a faamilkeeda waxay u haysteen inay ku laabatay magaalada dalhi balse waxaa la soo ogaaday inaysan halkaas tegin maalmo ayaa ka soo wareegatay raadinteeda ilaa iyo haddana lama haayo toddoba maalin kabacdi raadinteeda saaxiibadeedu waxay tageen saldhig ku yaalla magaalada delhi saldhigaas oo lagu magacaabo fisaanti waxayna gudbiyeen dacwadda faylkeeda ah inay gabadhaasi maqan tahay markaas saraakiishii joogtay xaruntaas gabadhan ma aysan raadin maadaama ay ogaadeen tuulo kale oo ka baxsan magaaladan delhi in gabadhaan laga raadinaayo arrinteedana way fududaysteen waxaana dhacday taariikhdu markay gaartay shan iyo tobankii bishii mey gabadhaan abtigeeda oo lagu magacaabo baradiib sharma inuu imaado saldhig ku yaallay tuuladii uu markaas degganaa wuxuuna u sheegay gabadhii uu abtiga u ahaa inay maqan tahay muddo dhowr iyo toban beriyah askartii ayaa markaas waxay weyddiisay goorta gabadhaas la waayey wuxuuna u sheegay taarikhdu markay ahayd labaatan iyo siddeedii abriil subaxnimadii hore in gabadhaas la waayey markaas askartii faylkii way ka qoreen waxayna bilaabeen inay gabadhaas raadiyaan sidoo kale saaxiibadeedu waxay abuureen deije facebook waxayna ku qoreen seef linna oo macnaheedu yahay badbaadi linna sawiraanteeda ayayna soo bustigareeyeen waxaa dhacday muddo dhowr maalmood gudaheeda beejkaas inuu gaaro dad fara badan arintiina ay qabsato dalka oo dhan warbaahintuna ay soo daabacdo maqaalada gobadhan markaas ayaa dawladda waxaa saarmay cadaadis xooggan waxaana dhacday saraakiisha gobolkan media baradesh in lagu amro inay raadiyaan gabadhaas meel ay jaan iyo cirib dhigtay sidoo kalena kiiskan wuxuu noqday kiis ballaaran dalkii oo dhanna gaadhay gabadhan waxay isticmaali jirtay laba taleefan balse markii la waayey labadooduba way dansanaayeen saaxiibadeedana way ku daaleen wiicitaankeeda markii ay bilaabeen kooxaha dembi baarista raadinta gabadhan waxay marka horeg baaritaan ku sameeyeen gabadhan taleefanadii ay wadatay waxaana la ogaaday labadii taleefan mid ka mid a in uu daaran yahay oo actif yahay lokeshinkiisa markii la fiiriyeyna waxaa la ogaaday xaafad lagu magacaabo bibariya in uu taleefankaasi ka shidan yahay booliska iyo kooxaha demi baarista ayaa waxay tageen guriga uu sheegayay taleefanka lokethinkiisa gurigii ayayna u daateen waxaana markaas la arkay nin dhallinyaro ah oo taleefankii gacanta kulahaayo taleefankii ayaa laga qaaday waxaana la weydiiyey meesha uu ka keenay wuxuuna sheegay meesha tareenka laga raaco in uu ka soo helay taleefankan muddo dhowr asbuucana uu iska haystay ugu dambayn markii uu waayoy qofkii iska lahaana uu iska daartay balse booliskuma aaminin hadalkiisa ninkaas dhallinyarada ah waxayna ku sameeyeen bagaround jeek ayagoo fiirinaya in uu horay dembiye u galay waxayna ogaadeen ninkaani inuu yahay nin dhalinyaro ah oo ciyaalka xaafadda ka mid a weligiisna aan horay dembi u galin hadalkiisana way rumaysteen taleefankii ay ka qaadeenna baaritaan ayay ku sameeyeen waxayna markaas baarayeen shakhsiyaadkii ugu dambeeyey oo ay la xidhiirtay lina sharma ka hor inta aan la waayin dadka ay la xihiirtay intooda badan waxay ahaayeen faamilkeeda balse waxaa ku jiray hal lambar oo aan u seefgaraysnayn lambarkaas oo welibana xilligii ugu dambeeyey ay la xirhiirtay welibana ay wacday lambarkii markii baaritaan lagu sameeyeyna waxaa la ogaaday nin bajaajla ah oo tuuladan caanka ah inuu leeyahay lambarkaas ninkii ayaa raaditaan lagu bilaabay ugu dambaynna waa la soo qabtay waxaana la keenay qolka dembibaadista waraysi ayaana laga qaaday ninkaas ayaa waxaa la weyddiiyey waxa uu ka og yahay kiiska gabadhan balse wuxuu booliska u sheegay asagu in uusan gabadhan aqoon sare u lahayn maalmihii ay timaaday tuuladaanna ay isbarteen mar walbana ay soo wici jirtay markii ay u baahato inay aaddo meel ka mid a tuuladaanna ay soo wacan jirtay welibana ay ka mid ahayd maxaamiishiisa balse uusan aqoon kale u lahayn wuxuuna sheegay maalintii u dambaysay in uu ku qaaday bajaajtiisa ka dibna uu geeyey goob u dhoweyd beerta uu leeyahay ninkaas lagu magacaabo baradiib sharma wuxuuna ninkan booliska u sheegay maalintaas taarikhdu inay ahayd labaatan iyosagaalkii bishii abriil welibana subaxnimadii hore kadibna boolisku waxay ogaadeen abtigeed markii uu gabadhaan dacwaddeeda soo gudbinaayay inuu sheegay in gabadhaan la waayey labaatan iyo siddeedii bisha abriil welibana subaxnimadii hore waxayna ogaadeen inuu been u sheegay maadaama ninkan ay hadda waraysanayaan uu booliska u sheegay labaatan iyo sagaalkii bisha inuu geeyey goobta u dhow beertiisa ninkan gaadiidka watayna markii ay baaritaan ku sameeyeen waxay ogaadeen in uu run sheegaayo weligiisna uusan horay u gelin fal dembiyeed wayna iska fasaxeen waxaana dhacday markaas shakiga oo dhan inuu ku soo biyoshubto ninkan lagu magacaabo baladiib sharma oo gabadhaas abtiga u ahaa balse markaas waxa haddayna lagumacaynin si toosana looma soo xidri karo baaritaanno hoose ayayna ku bilaabeen booliska iyo kooxaha dembi baarista waxayna soo ogaadeen asaga iyo gabadhan uu abtiga u yahay inuu ka dhexeeye khilaafaad welibana khilaafaadkaas oo ku saabsan gabadhaan dhulkeeda hadda ka horna ay dacwad ka gudbisay welibana maxkamad ku taalla magaalada delhi dacwaddaasna ay bandhin ku jirto oo weli aan la furin dacwaddaasna ay gabadhaani ku caddaysay ninkan abtigeeda inuu rabo in uu ka dhaco dhulkeeda welibana uu beer ka samaysto ayadana uu bannaanka u tuuro markii lasoo ogaaday caddaymahaas waxaa dhacday ninkaan lagu magacaabo baradiib sharma in looga waco saldhigga booliska ka dibna la geeyo qolka dembi baarista waxaana la saaray cadaadis xooggan ilaa ugu dambayn uu qirtay gabadhaas uu abtiga u yahay inay gacantiisa ku maqan tahay wuxuuna sheekada u dhigay sida tan ninkan ayaa booliisku wuxuu u sheegay gabdhahan aabbahood inta uusan dhiman inuu asagu ka codsaday dhulkan balse ugu dambeyn uu siiyey gabdhihiisa sidoo kalena maalintii ay gabadhaani ka codsatay inay dhulkeeda gadato inuu aad uga xumaaday maadaama dhulkan uu dhaqaalo badan geliyey sidoo kalena lacag badani ay uga soo xaroon jirtay wuxuuna sheegay dhowr mar inuu ka codsaday dhulkan inay siiso balse ay u diiday maalintii ugu dambaysay oo taariikhdu ahayd labaatan iyo sagaalkii bisha abriilna oo gabadhaani ay u timaaday dhulkeeda si ay u gadato wuxuu u sheegay inay la kulantay asaga iyo laba nin oo la shaqeeya ka dibna ayada uu ka codsaday inuu u sheegaayo arrin sir ah arrintaasna ay tahay inay meel gaara wada tagaan wuxuuna sheegay meel ka dambaysay beerta oo uu guri ku lahaa inuu geeyey gabadhan halkaasna uu shirqool ugu dhigay intii asaga iyo ayadu ay wada hadlayeenna nin asaga u shaqeeya oo asagu uu soo diray uu gadaal ka soo maray ka dibna madaxa uu uga dhuftay nabar culus oo weyn ilaa ay dhulka ku dhacdo miyirkana uu ka tago wuxuuna sheegay inay si foolxun u jir dileen welibana ugu dambayn asagu uu ceejo ku dilay markii dambena meydkeeda ay ku soo qaadeen baabuurta cagafcagafta ah dushana ay ka saareen jawaanno waaweyn oo cusbo ah si ay u qariyaan inta ay marayaan tuulada agteeda wuxuuna sheegay meel tuulada ka baxsan oo duurduur ah inay geeyeen meydkeeda halkaasna ay ka qodeen god ballaaran godkaasna ay ku rideen meydkeeda oo ay dharka ka bixiyeen ka dibna wuxuu sheegay maydkeeda dushiisa inuu ku shubay sun lagu magacaabo uriya suntaas oo lagu bacrimiyo beeraha ba wuxuuna sheegay arrintaas inuu ga dan lahaa jirkeedu inuu si dhaqsa ah u baabba'o halkaasna wuxuu sheegay inay ku soo duugeen ugana soo tageen labadii taleefan oo ay wadatayna mid ay ku tuureen goobta laga raaco tareenka agtiisa midka kalena ay ku tuureen xaafad ka mid a tuulada si ay booliska iyo kooxaha dembi baarista u jah wareeriyaan haddii ay dhacdo in lasoo dabagalo haddaba ninkan ayaa caddayntii oo dhan afkiisa ka qirtay wuxuuna sheegay gabadhaas uu abtiga u yahay inuu asagu si faolxun u dilay labadii nin ee kale oo asaga la shaqaynaysay ayaa gacanta lagu soo dhigay dhammaantoodna waxaa loo dhaadhiciyey xabsiga dadweynihii ku noolaa tuuladaasna aad bay u argagaxeen markii ay ogaadeen ninkan ficilka uu sameeyey maadaama gabadhii uu abtiga u ahaa uu u dilay adduunya darteeda iyo weliba in aysan ka qaadan dhulkeeda dhacdadaanna waxay noqotay mid ay warbaahintu hadal hayaan sannadkaas labada kun lixio tobanka oo dhan

toddoba sano ka bacdi gabadhaas dhimashadeeda waxaana lagu xukumay raggan xabsidaa'in abadana inta cimrigooda ka dhimanna ay xabsiga ku dhammaysan doonaan waxaana la geeyey mid ka mid a xabsiyada ugu adag dalka hindiya oo dhan kiiskaanna sidaas ayay ku soo afjirtay dawladda hindiya haddaba haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa su-aasha aan ku weydiinayo ayaa waxay tahay ninkaani ma u qalmaa in lagu xukumo xabsidaa'in gabadhaasina cadaalad ma heeshay qaybta hoose ee faallada noogu soo qor aragtidaada muuqaalkana sii laagareeya sidoo kalena fideyoga sii sheergareeya saaxiib bayaal ugu dambeyn waa walaalkiisaki cabdi yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana